xooga mahadnaqa ka jeediyo halka mahadnaqaas aan u jeedinayo madaxdii labada xisbi wadan iyo ucud taageerayaashii labada xisbi dhammaan reer togdheer oo dhan anigu dee reer togdheer baan ahaayo 91kii halkan joogay horena halkan u degaan uga ahaa meesha berbere iyo meesha la yiraahdo burco marka iyaga laftoodana waa hambalyeynaya reer togdheer oo dhan dhammaan hambalyaan leeyahay hambalyada markaan ka gudbo shalayto waxaa aada maqlayseen oo hadlay muuse biixi madaxweynaha wuxuu ka sheekeeyey muuse biixi markii aynu calanka qaadnay aynu tagnayeen koonfur siistihii oo aynu u tagnay nimankii koonfureed wuxuu yidhi wixii oo dhan bay inagala wareegeen wuxuu yidhi waxay qaateen madaxweynihii waxay qaateen ra-iisul wasaarihii waxay qaateen labadii tali ciidan waxay qaateen maaliyaddii waxaasoo dhan bay qaateen buu yidhi dabeedna carada waxayna gelisay buu yidhi dee markay saa yeeleen maanta marka muuse wuxuu xugiran waayey war nimankii somaliland ahaa wixiiba waxaad u qaybisay gobollada dhexe hadday tahay madaxweyne hadday tahay guddoomiye maxkamad sare hadday tahay labadii taliya ciidan hadday tahay wasiirkii maaliyadda hadday tahay arrimaha gudaha horta taad baan ula yaabay oo madaxweynu bal inuu taa mar hadduu xusuusan yahay u yaado war saad wax u qaybisay adigu raggii hore kaa horreeyey ee ogaal lahaa ama siilaanyo lahaa iyagu dee waxay odhan jireen waa inaanu mar haddaan anagu madaxweynihii nahay darafyada aanu ka taamyeella riyaal aanu maalin u tagno markaas aanu waxaa noqonay war wixiiba soodigaa u dhiibaya beeshii dhexe markaasuu dee inagu darafyada aynu nahaydo markay hayaana dee iyagay noo dhiibaya markay inagu haynoona dee inagay noo dhiibayna warta madaxweynuhu saasuu ugu fashilmay wax qaybtii somaliland lahayd uu wax u qaybin lahaa waa ku fashilmay dhowr horenana waanu kala hadlo waa u sheegnay isma weydiin oo ma oran war maxay nimanku ku maqan yihin harti la yiraahda maxay kaaga maqan yihiin waxay kaaga maqan yihiin markay arkeen si aad wax u qaybisay oo ay arkeen inaad wixiiba dhinac ka rartay de waa maqnaanayaan saa ku iman maayaan hartigu waxaan leeyahay war maantaa fursad haysataan doorashaa soo socota muuse shantiisii sano ama wuxuu qabto iyo wuxuu yidhi waa garanayna hadduu shalay lahaa anigu wax diri kara duco qaadan maaye debci qorigu hay faro halkiin buu taagan yahay muuse nin dad isku wad iyo dad isu jiidlana madaxweyne muuse maaha haddana waxaa igu maqaalaa wuxuu kusii socdaa bari buu kusii socdaa barina maanta sool iyo sanaag madaxweyne muuse wax ku yaalla ma jiraan shan sanaad haysa shantii sanno wajuuq uma adoraan markii doorashadii soo dhawaatay baan tegayaa lagaa yeeli maayo fursad maanta haysataane hadduu ninkaasi qabto doorasho dalka u qabto oo laga baryayo doorashadii anuu garan maayo suu qabanayee fartiina hayarsanina muuse waa inaanu shantaa sanno wixii ilaahay uga carfeen waad ka qaaday meesha uu sidaa dalka kaga tagaa reer burcana waxaan leeyahay reer togdheer waxaan leeyahay waxaad tihiin gobolkii somaliland lagu aasaasay waxaad tihiin gobolkii u dhexeeyey dhexda ahaa ee gobollada bari iyo galbeedba dee maanta waxaa laydinka rabaa sidii ay isu raaceen ciro iyo guddoomiyaha xisbiga ee xirsi xaaji cali xasan inaa u midowdaan oo aa soo saartaan maanta ciro intaasaan kaga gudbayaa khayr badan baa noo rajaynayaa ilaahay baa mahadle roobkay noo shubay roobina siiyey inta dambena inoo soo wada insha allah maantana waa cusub yahay waynu dul joogtaa ilaahayna hayna barakeeyo
ilaahay khalkhalka iyo khilaafka lahayn naga saaro muuse waxaan leenahay muuse door shaqo iyo kula xumaanin shalay markii aad shaanada qirxinaysay aad la qabto doorasho iyo hadba meelka soo baxay doorasho madaxweynaha lay dhiibo oo markii aad kalarka qabsatay ninka la yiraahdo ahayn siilaanyo wuu yiro waa taa uu ku bixiyey waa waxaa dhacaya waa maxay baa la yiri wuu yiro waa muuse shaani baa ridaya shaanadii ya marka khayr badan baan idin rajaynayaa idinkuna waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed